isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay daawadayaal, dagaalla xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Dagaaladani ayaa u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya oo ay weheliyaan kuwa Eritrea iyo jabhada TPLF oo dhinaca. Waxaa la sheegayaa in deegaano badan oo ka mid a gobolka Tigreega oo meelo ka mid a ay aada ugu dhow yihiin magaalada Maqale ee caasimada u ah gobolka Tigreega in dagaaladani ay ka soconayaan. Habeen hore ayay ahayd markii jabhada TPLF weerar ay ku qaaday magaalada Maqale ay ku qabsatay bakhaarka hubka ee ku yaalla magaaladaasi, iyada oo dagaal xooggan oo ciidamada dowladda ay halkaasi kula gashay la sheegay in ay u suurta gashay in bakhaarka hubka uu u yaallo ciidamada milatariga Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Maqale in ay ka qabsadeen. Isla markaasina dagaalla joogto ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka soconayaan deegaano ugu badan oo ka mid a gobolka Tigreey. Magaalada Wakure oo ku taalla inta u dhexaysa magaalooyinka Adigreed iyo Maqale ayaa ka mid a meelaha la sheegayo in dagaalla gacmaha la iskula tagay ay ka soconayaan. Sidoo kale magaalada Shire ayaa deegaano hoos yimaada lagu soo warramayaa in dagaalla u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhada TPLF ay ka soconayaan. Waayihii u dambeeyeyba dagaalla laba kacleyna ayaa waxa ay ka imanayaan dhinaca jabhada TPLF, waxaana la sheegay in dowladda dalka Eritrea ay ciidamo horle u soo dirtay gobolka Tigreega kadib markii dagaalla laba kacleyna ay bilowday jabhada TPLF. Xaaladda gobolka Tigreega ayaa sidoo kale laga dayrinayaa iyada oo maalmahani ay soo baxayeen fidiyoya muujinaya dad dowya laga daadinaya iyo kuwa intii meel lagu ururiya xabad lala dhacaya. Muuqaaladaasi oo loo diray hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha wadamada reer galbeedka iyo qaramada midoobay waana sababta ka cadhaysiisay wadamo uu ku jira Maraykanka, waxayna sheegayaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha inay arrimo ka dhana bili amnimada ay ka dhaceen gobolka Tigreeya. Dhanka kalena dowladda dalka Maraykanka ayaa war adag ka soo saartay xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya iyada oo sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso ciidamada wadamada Eritrea iyo kuwa gaarka ee qoomiyadda axmarada ee ku sugan gobolkaas. waxaa warbixintaasi inoo eegaya hadduu alla idma wariya Cabdi Maxamuud Xasan. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiin baa ikhtiyaarta hawada nagala socotay. barnaamijkeena waxaan ku daystaagaynaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antonio Blank oo hadda ka hadlaya waqtigan xaaliga arrimaha la xiriira xasuuqa ka socda gobolkaasi Tigreega. xogeyuhu waxa uu sheegay inuu la xiriiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, taleefan kula hadlay xalay, kana wada hadleen in la joojiyo howlgalka halkaasi ka socda. gebi ahaanba waxa uu sheegay xogeyuhu sidoo kale inay jiraan xasuuq ba-an iyo dad shacab halkaasi lagu gumaadayo oo baraha media lasoo dhigay, taasina waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin oo arrintaasi arrin soo dhammaatay tahay. waxaa sidoo kale uu sheegay xogeyuhu ku booriyey in ay ka baxaan ciidamada axmaarada regional axmaarada ka socda ee loo yaqaano lii booliska iyo ciidamada dalka Eritrea. waxauu yidhi xogeyuhu ma yeelayno oo ma sii dulqaadan doono in ay ku jiraan ciidamadaasi halkaasi oo ay kasii howlgalaan. they have to good waa inay ka baxaan buu yihi hadalku waa soo dhammaaday, waa inay ka baxaan, waa inay ka baxaan. waxa uu xogeyuhu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu yahay nin magac ku leh mujtamaca, arrin taariikhi ah oo wanaagsanna sameeyey oo ka sameeyey bariga Africa waqtigii uu xilka la wareegay, balse waxa uu sheegay waxa maanta ka socda meeshaasi inuu yahay waxaan loo dulqaadan doonin. su-aalaha la weydiiyo waxaa la yidhi maxaa idinla gudban haddii uu ra-iisul wasaaruhu sameyn waayo arrintaasi. waxa uu ku jawaabay taasi haddii aan la samaynin iyo haddii la sameeyaba waa ay soo dhammaatay, waa sidaan u yidhi waa inay ciidamada Eritrea iyo ciidamada xabashada ka baxaan oo ka baxaan meeshaasi. xasuuq badan oo isir beegsi ah oo sumcadda caalamka iyo United Nationska meel kaga dhacaysa ayaa sameeyeen. waxaa sidoo kale uu sheegay uu yidhi UN waa in waxaanu ka hadlaynay dhibka halka ka taagan waa inay qaybtooda ka qaataan oo ka hadlaan. toddobaadkii hore un bahayn markii qaramada midoobiya ay ka fadhiisatay arrinta la xidhiidha deegaanka ama gobolkaasi Tigreega ay ku guuldareysteen inay u codeeyaan in ciidamada Eritrea meeshaasi cod fiitaa loo qaado ay ka baxaan, balse waxa uu xogeyuhu maanta ku celiyey waa in qaramada midoobiya ay tallaabo ka qaada arrintaasi. waxaa sidoo kale uu sheegay xogeyuhu in haddii loo baahdo ay ka wada hadleen ciidamaha nabadgelyo ama ciidamaha sugaya amniga gobolkaasi rijinka Tigreey in la geeniyo ciidamo ka socda qaramada midoobiya oo nabadgelyo nabadgelyo ilaaliya halkaasi la geeyo. ra-iisul wasaaraha arrintaasi weli muusan ogolaanin, laakiin xogeyuhu waxa uu sheegay in ay imanayso haddii
ay gacwayday ciidamada sida uu asalba halka laga saaro dhanka kale waxaa soo baxaysa xan ah in ciidamada dalka Mareykanka diyaaradaha cirka inay ka howlgali doonaan gobolka Tigreega haddii ay u hoggaansan weydo xukuumadda Itoobiya amarka ka soo yeeray Mareykanka ay hadalka ka soo yeeray dalka Mareykanka arrintaasi ayaa waxaa la isdhex wadaa oo la sheegayaa in ciidamada cirka dalka Mareykanka in lagu amrayo in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan gobolkaasi Tigreega oo ay duxayaan ciidamada ku sugan halkaasi Tigreega iyo kuwa ka socda ciidamada Ilaahay ee ciidamada ka socda dalka Eritrea iyo kuwa ka socda gobolka Xamaarada iyo kuwa dowladda federaalka Mareykanka intaba in tallaabo ciidamada Mareykanka ay ka qaadayaan haddii ay dhici weydo codsiga dalka Mareykanka uu gudbiyay dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horaantii ku guuleystay dilada nabadda ayaa waxaad moodaa waqtigan xaaliga ah in caalamku uu arko inuu yahay dilaa weyn oo gumaadaya dad shacab ah oo uu sameynayo iyo sirbeegsi ka dhacaya gobolkaasi Tigreega. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa cakran, balse waxaa iyada meesha ku jirtay in dalka Itoobiya uu diyaar garoobayo doorashadii dalkaasi la rabay in la qabto ee la rabay doorashadii Itoobiya inay dhacdo ee sanadkan gudihiisa, laakiin waxaa hadda ka muuqda dalka Itoobiya uma eka inay doorasho dhici doonto. dhanka kalena dadka kasoo jeeda qoomiyadaha axmaarada iyo weliba dadka kasoo jeeda dalka Eritrea ayaa waxa ay barnaamijyo xoogan ku dhigahayaan waddanka Mareykanka iyo sidoo kale wadamada Yurub. Dadkani ayaa waxaa la sheegay inay kasoo horjeedaan tallaabada uu doonayo Mareykanku inuu ka qaado gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, isaga oo Mareykanku diidan in ay sii socdaan xasuuqyo uu sheegay inay ka soconayaan gobolkaasi oo ay geysanayaan ciidamada waddanka Eritrea ee militariga iyo sidoo kale kale ciidamada liyu booliska ee kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada iyo Eritreanka ku nool dalalka midowda Yurub iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxa ay wadaan dibadbaxyo ay ku diidayeen baaqyada Mareykanka iyo midowda Yurub ee ah in ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka axmaaradu ay ka baxaan gobolka Tigreey. Si kastaba ahaatee, dadkani oo barxadaha iyo wadooyinka isugu soo baxay ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan ma ogolina hanjabaadaha kasoo baxaya wadamada Mareykanka iyo Yurub, isla markaasina codsanaya in dowladda Itoobiya loo daayo maamulidda waddankeeda iyo ciddii iyadu ay u kaalmaysanayso wax kasta oo u baahan in wax lagala qabto, sida ay dadka ku dhawaaqayaan. Dhanka Soomaaliyana, dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadashay arrimo la xiriira ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkigu uu soo tababaray ee Gorgor, oo la sheegay in madaxweynaha uu adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan soo gaaray cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Gorgor, waana cutubka 15aad oo tababar ku soo qaatay gudaha waddanka Turkiga. Warar aynu helay ayaa sheegaya in dowladda dalka Turkiga ay kala hadashay madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisa u dhammaaday in aan siyaasad loo adeegsanin ciidamada Gorgor iyo Haramcada sida ay horay u sameeyeen Mareykanka oo diiday in ciidamada danab loo adeegsado qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sergaal magiciisa la qariyey ayaa dhowaanta waxa uu u sheegay wargeyska Washington Post in Mareykanka ay ku gacansaydeen codsi uga yimid Farmaajo, kaasi oo uu ku dalbaday in magaalada Muqdisho lagu soo daabulo ciidamada danaba, waxaana middaasi beddelkeeda caasimada Muqdisho la keenay ciidamada Gorgor iyo weliba kuwa Haramcada, oo la sheegay in dad shacaba oo barnaambaxaya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ay rasaas nool nool u adeegsadeen. Ma cadda haddii madaxweyne Farmaajo uu yeeli doono codsiga ka imaaday dhinaca Turkiga, waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay dhowaanahan isku dhawaayeen madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dadka qaar ee dowladda Turkiga ku eedeynayaan inay ka tagtay dhexdhexaadnimadii ay ku jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed. imaatinka ciidamadani ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli mucaaradka ay dood badan ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka, waxa ina madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ay ku eedeeyeen in uu si baalmarsan sharciga u isticmaalay ciidanka, iyada oo laga tusaale qaadanayo wixii dhacay 19 February ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad, waxaa tababarkooda iyo xoojintooda qaabilsana dowladda dalka Turkiga oo ku tababaray gudaha dalkaasi iyo weliba bannaankaba. Si kastaba ahaatee, walaac
badan ayaa laga qabaa ciidamada ay dowladda turkiga tababartay maadaama oo aan loo adeegsanin dana qaran ee loo adeegsado dana shaqsiyadeed sida ay sheegayaan mucaaradka iyo dad badan oo soomaaliyeed iyada oo sida la xusuusto ciidamo tiro badan oo ah kuwa haramcad iyo gorgorro ay ku sugan yihiin magaalada muqdisho islamarkaasina ah kuwa hor istaagay bannaanbaxyo islamarkaasina dagaal la galay midowda musharaxiinta ciidamada ilaalada u ah ciidamadani ayaa waxa ay mas-uul ka yihiin nabadgelyada waana inii ay ka dhex baxaan siyaasadda inii ay ku taliyaan dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday kaasi oo hadda ay u dhammaatay muddo bil ah kadib markii waqtigii sharciga ahaa uu ka dhammaaday dhanka kalena madaxweynihii hore soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa waxa uu soo saaray bayaan deg dega oo uu uga hadlayo xaaladda adag ee ka jirta gobolka gedo iyo sidoo kale middani ka dhalatay cudurka safmarka ee covid sheekh shariif sheekh axmed ayaa marka hore waxa uu ugu baaqay ganacsatada dowladda iyo hay-adaha samafalka inii ay gurmad bini aadminnimo la garab istaagaan shacabka ku dhibaataysan gobolka gedo ee koonfurta dalka soomaaliya sidoo kale waxa uu soo jeediyey inay meel looga soo wada jeesto la dagaalanka cudurka corona virus oo haatani fara ba-an ku haya soomaaliya shariifka ayaa sidoo kale dowladda waxa uu ka dalbaday inay fududayso sidii loo heli lahaa wax kasta oo looga hortegi karo cudurka covid warka uu soo saaray madaxweyne hore shariif sheekh axmed ayaa u qoraa sida tan ugu horreyn waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba shacabka soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan xukuumadda xilgaarsiinta saaxiibada soomaaliya ee caalamka iyo hay-adaha samafalka inay kaalmo deg dega ay la gaadhaan masiibada bini aadminnimo ee ka jirta gobolka gedo ee jubbaland iyo guud ahaanba gobollada kale ee dalka ee laga sheegayo masiibooyinka dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin biyola-aan abaaro iyo caabuqa covid ayaa dhibaato xooggan ku haya bulshadeenna soomaaliyeed sidaasi darteed waxaan ugu baaqayaa ganacsatada soomaaliyeed inii ay qayb ka noqdaan gurmadka kaalin muuqatana ay ku yeeshaan keenista dalka ee tallaalka covid maadaama oo awoodda dowladdu ay aada u kooban tahay ugu dambeyn sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu ugu baaqay wasaaradaha ay khusaysa ee xukuumadda inay ganacsatada ay u fududeeyaan sidii ay dalka u keeni lahaayeen wax kasta oo looga hortegi karo cudurka covid sida tallaalka iyo adeegyada kale ee daawo ee loona kaashan karo la dagaalanka xanuunka corona virus dhanka kalena waddamada soomaaliya iyo talyaaniga ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis taariikhiya wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale beyle iyo safiirka talyaaniga u qaabilsan arrimaha soomaaliya alberto feke ayaa maanta heshiis muhiim ah waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada muqdisho heshiiskani oo ah middayn cafina ayaa waxa uu daba socdaa go-aankii waddamada baaris kalaab ee soomaaliya looga cafinaya lacag gaadhaysa 1.4 bilyan sannadkii soo dhaafay ee 2020-kii sidoo kale heshiiskani iyo qorshihiisa ayaa waxa uu ahaa mid labada dhinac muddo kasoo wada shaqaynayeen sida uu sheegay wasiir cabdiraxmaan ducaale beyle wasiirka ayaa sidoo kale dowladda talyaaniga waxa uu uga mahad celiyey sida hagar la-aanta ah ee ay u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed soomaaliya iyo talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qodo dheer oo iskaashi dhinacyo kala duwana leh isla markaasina ku dhisan wax wada qaybsi si kastaba hatee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey dadaal badan waxa ay ku bixisay barnaamijka dayn cafinta oo haatani maraya meel aada u wanaagsan.